kala iicuga bulshooy maxaan cabanaa dadyow wanaag codsanaa bulshooy haddaan cidinoo maqnayn macaasimad baa halkani dooxii caaryaale iyo cabaad weyniyo togii caloolo miya halkani baraago miyaa camiran jidkii caasimadda wacan maceel laga dhaansadaa cibaarooy waa cajiib cabaayow caalaqiyo cirirka deegaamada cabaasiirtaa u badan kuwani waa caynada cillado badan bay qabaan caadaystay wada noqdeen caglayn badan baa u dheer malaha kani waa cirfiid cirkaasu nooga yimi suul cawrihii caydinimo ayaydaydii cawiyo camboro markan caajisnaba cabsida sheekada ahayd caweyska ku gaari jirnay calaamo miyaa kuwani aybaan wax ka qaadihayn cid baanay u joojinayn camaalaqu waa u camal ciyaalkana kama naxaan cirhoolay caasiyeen dadkii caasimadanoo cadhoodoo cagajuglayn dadkaa intaa caydhsataan casaan weerana xidho ceeryaan soo wada kasho candhuufeeyo canjila cashuurta raggaa cunee caloolaha weyn lehe ciyaare aan cabsoon caamay idin moodayaan kaashkii cadad beelaye caddaan ugu dhiibtay iyo cashuurta midkii ahayd daarahan casriga cajaban cabaayo wuxuu ku baxay waxaan carab dhowray iyo ciyaalkooday cad iyo caanaha wada moorsan iyo caweysinka baararkiyo caleenta la daaqay iyo cadaro ciidda ka badan caruusaduhu ku baxay caydigu ku ciyaarayaan cuqaal la casuumay iyo caddaan soo booqday iyo fiaydhka caynka badan ciyaartii gobollada iyo caagga biyuhu ku baxay cashuurtiinii bulshooy intaad iska ciijiseen cashuurtiinii bulshooy intaad iska ciijiseen weliba ka cagaagantiin rag buu cunahooda maray malaha calaf baa u qoray mayay cudur bay liqeen sun bay calalsheen calow ciriqyo badan baa ku maqan faalkaan u calaqay raggaa cuqlaa ii soo baxo haddana celi baan ku yidhi faalkaan u calaqay raggaa cuqlaa ii soo baxo haddana celi baan ku yidhi casaan buu soo cogsaday inay casarliiq yihiin calaamuu iiga dhigay haddaba ha cabsoonine haddaad curuf beelaysaa cadkaagaad goosan layd cabaar buu kuu jiraa ha caajisine arkaca cududa leediin cabira caburintaa aad qabtiyo cidhiidhigan caal u hela casraad joogtaan haddee cadceeda yara qotama weliba casilaad dalbada ciiddiyo caratuulada ceegaaguun meesha ee guryaha cawlnaan ka dhigay cawaankaan yeeli karin curadka beri buu ahaa isayn hadda nooma laha cumaamad kaluu rabaa cod bay weli doonayaan cilaaj bay noo qabaan haddaad calmataan mar kale cadaab baad doorateen.